fiiska xeerareeyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn inay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasime guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeerareeyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarka bixiyay inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeerareeyaha guud si waafaqsan qodobka 18-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeerareeyuhu tallaabada ku habboon uu qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkada wahmiya oo aan la garanayn, dadka iska leh, kaliya brosijarka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqeynayo, si looga fogaado qofku uga fogaado in ay dhacdo ku danaysa xafiis. Ilaa marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasime markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay ama agaasime ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raasa ayadaa siinaysaa soo maaha. Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa ku danaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan bangiga dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinayo bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda FRC, iyada oo ganacsatadu Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay-adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keliyeed ku sameyso akoono shaqsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeerareeyaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraadaas si waafaqsan xeerka xabka ciqaabka Soomaaliyeed. Waana in bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed aysan akoonadoodu akoono u furin qof ama shirkad aan dhammaystiran dhammaan tallaabooyinka akoon furista, oo ay ka mid tahay in laga hayo sawir haduu shirkad uu yahayna shatigii laga qaado. Waa in ijraa'aadka loo baahan yahay oo dhan iyo shuruudaha oo dhan loo dhammaystiraa marka loo furayo. Bangi kasta oo ku caddaato inuu akoon ka furan yahay aan la garanayn oo wahmi ah, qofka iskale uusan la garanayn bangigaas, waxaa la marsiin doonaa financial institutional law-ga sharci qodobada ku qoran oo keeni karta bangiga inuu la wareego bangiga ganacsiga inuu la wareego bangiga dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, xafiisku wuxuu uga digayaa shirkadaha wax daabaca
inaysan daabicin waraaqo maaliyadeed oo aysan hubinin aqoonsiga shatiyada iyo habraacyada saxdaha ee jiritaanka shirkadaha iyo dadka u sameynayaan aqoonsiyadaas. Sababta ay tahay, haddaa lacag keliya shirkada meesha wax daawa, hadday lacag keliya ka qaadato laakiin ay corruptionka qayb ka noqoto, corruptionkaasaa lagu soo eedeynayaa, wax uu qofka kale u mutaystay iyaduna mutaysanaysaa. Kiisaska baarista hadda ku socdo dhanka kale, xafiiska xoreeyaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuqmaasuqa oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed, safaarada Soomaaliyeed, shirkada ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay-ado iyo shirkado u shaqeysta sidii hay-ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneen shatina ka haysanin bangiga dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska xeerareyaha guud ee qaranku wuxuu horkeeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeta baaris iyo dabagal ku wadaa shirkado iyo maraakiib iyo shakhsiyaad ku howlan kalluumeysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya oo qaybtood xafiisyo ay ku leeyihiin dibadda, iyaga oo ku xiran shirkado ajnabi ah oo waddanka Soomaaliya aan ka diiwaan gashaneen shatina ka haysanin wasaaradaha ay khuseyso. Xafiiskuna waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka ku habboon ee sharciga ah si eedeysanayaashaas loo horkeeno maxkamadaha awoodda u leh haduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, waxaa la amrayaa inay soo gaarsiiyaan warbixinada dembiyada musuqmaasuqa iyo dembiyada kale qeybaha kala duwan ee xafiiska xeerareyaha guud ee qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.